muddo labo sana ah oo ay xilka hayeen kadib markii golahaasi si rasmi ah loo dhaariyey saddexdii ogost labadii kun iyo koob iyo labaatankii markii xildhibaanada golahaasi ee labiyo sideetanka ah lagu soo doortay doorashadii dhacday koobiyo soddankii may sanadkii labada kun iyo koob yo labaatankii haddaba golaha wakiilada ee maanta ay muddada labada sana ah e u buuxsameen maxaa u qabsoomay muddadaasi su-aashaasi waxaa ka jawaabaya oon hordhigay gariikaan cabdiraxmaan tarabi oo ka mid ah aqoon-yahanka somalilan

حكومة ده صعب رسي وحرية جوي كي ما دين معها قار وح وح كده حلين قاله هي كهري والله بدي كو كو الله بدي كوني كوبي لاتن كي مركي قاله هل يما دين لو بدي وح كم ده حير كاسي حير كش قاله هدول ده يجو يعلم مركي يمد ووسي ايه جاي وح كبد اللي وح مركي لحداسي وح أفر كم ده

siduu ula xisaabtami karaa hayad ka shaqa badaniyadu hayadii fulinta waxana ognahay itaalky doontabaha lahaatee inay wasiiradii iy wasiir hayadihiiiyg maralasbarbar dhigo labadaas inay ka shaqa badantahsiduu markaa qof ka shaqa yari la xisaabtami karaqof isaga ka shaqa badanagirolaba sana kadib golaha wakiilada ee somalilan waxa ay doorteen guddoomiye cusub ooay u doorteen yaasin xaaji maxamuud xiir faratoon kaas oo maalintii shalay

ilaa iyo inta aynu dareemeynay labadii kun iyo shanti wixii ka dambeeyey nidaamka axsaabta markii aynu dee samaysanay ama golayaash ama goluhu u ku yimid b nidhaamkaasi runtii waxaa dareemeysay in dhaliilo fara badan oo ah nidaamka xagga de awoodooda ah shaqadooda ah xeerarka ay sameeyaana runtii in ay ilaa hadda dul hoganayso guud ahaan golahu waxa weyaan hanti dhowrka qaranka weyaan marka loo eego siyaasiyan xukuumadda cidda ugu horeysa ee awoodda u leh inay kantarousha wayada hadday noqoto sida nidaamka siyaasiga ee xukuumadda n dalka u wadayso nidaamka dhaqaalaha ay dalka ni xukuumadda uwadayso gaar ahaan nidaamka dhaqaale waa awoodda uo golaha wakiiladu ee gaarkau yahay waxaananu dareemana arrintaa inuu wax ka qabta moyane iska daaye inuu isagu hormood ka noqdaba inuu ku milmo oo uu isagu noqdo cidda ugu horeysa ee loo adeegsado in arintaasi ay dabciso ama ina kala xisaabtam weydo xukuumadda dhaqaalaha ay gacanta ku hayso sidoo kale nidaamka siyaasadeede dalka waxaanu dareemeynaa ilaa hadda inaanay golaf wakiilado xukuumadda kala xisaabtam ama wax dee contarol oo ay ku sameeyeen aanay jirinba iska daana ku sameyaan ina iyagu fursadayaanba mar walba xukuumadda baa looga bartay marka waaan daremena runti mantmaadamgudomiy cusubla doortay wadadii hore e goluhu ku jiray in aana wax badan runtii nka bedeli doonin n hogaana imikala doorta sidoo ale waaan daremnanidaama sae dakuman ku jir oo ah agga doorahooyina iyo agga dagaalada gobolka sol oo kale in aan wax bada runti iska bdi dooni mdamnu ognahatmdagaal culs oo saameyn badan ku yeeshay arimihii siyaasaddae dalka iyo arrimihii dhaqaalehee dalka inuu gobolkaasi ka jiro yaasin maxamuud xier faratoone uu ka soo jeeda gobolkaasi